أي بسم الله الرحمن الرحيم. أو وحى فرحتي أنا كعيد كي بتبادأ هيران إن سي نبتقلي كل ورقني حرمتي قبل كهيران لقى حكومة أيدو وحدي واسم كده هذا وح أنا كلفي إن لبتباديو شعب كري هيران مركي مدين نمان كصعداء بتبادأ قرن أو وحي ربان إن قبل كسميان وينوع انتم ويسي حدان هاي سراكيشي كسو جدي قبل كهيران ما دان عرقنا الشعب كي يقضياشي يقبله سيدا لو دباتينا وحان قوان سنة إن نفتاين يمال كاين يديقين عنو هرنو بد بعد قبل كهيران مرحبا إن وركا عن سيدا رايو وحان كعو سنة دولة فدرالكا إن سوفر قلسو أرنكا دباتي دا كأه أو shacabka reer Hiiraan loogu tumanayo inay soo farageliyaan si degdeg ah u soo farageliyaan anaka dawlad ma weerarin dawlad diyaanahay laakiin waxa ka dhidhinay dhibaatooyinka halkan ka jirta waxaan kala rabaa inaan cadeeyo in dadka caadeystay dhibaatooyinka shacabka reer Hiiraan inaysan maanta ka bacdi aysan taas u socdoon waxii caawo ka dambeeyay isu suurtagelin ciidamadu way la wareegeen xarun kasta oo ama lama galay ku taalo ama ha ku taalo xaruntii gobolka halkan waxa idiga hadlay waa xaruntii gobolka insha Allah wixii ku soo xigan waa ogaan doontaan lagu cubrinaya lagu dhibaateynaya hadii yihiin odayaal dhaqan iyo hadii yihiin siyaasiin nima shakhsiyaal ah waxay ku cubrinayaan xoog yaa leedigu adeegsanaya shacabo xoog yaa leedigu adeegsanaya waxaan rabnaa idiga sameysanayna hadda waxa saa lagu sameynayaa ama saa leeyahay ma dhahayo laakiin cid kasta way ogtahay waxa ka jira gobolka Hiiraan insha Allah dhibaatooyinka jirtay caaway dhamaatay idaacadana aad iyo aad aan u salaamayaa shacabka reer Hiiraan aad iyo aad aan u salaamayaa cid in Allaah intii ugu hadafana waan salaamayaa waxaan kaloon rabaa ciidamada qalabka sida gobolka Hiiraan yaan ciidamow aan la isku ki adeegsanin kiina dhaawaca waa laga tagaa kiina jirana waa laga tagaa kiina dhinta waxba looma qabto sidaas darteed dhimasho iyo dhaawac dan ama danan lama leeyihiin ha u horsiidina ha walaalihiin aad biyaha la cabtaan oo la seexataan oo la nooshihiin ayagana ha dilina ayagana yeenay dilin wayatay caawa xaruntan hadda aad nagala hadlayso oo shirka jira ay warbaahinta aad ugu qabatay waa xaruntii gobolka oo sida aad sheegtay ciidanka badbaadaha Hiiraan ay la wareegeen berita madaxweynaha Hirshabeelle lagu wada magaaday inuu yimaado ma madaxweynuhu inuu yimaado ayaa diidantii idinku masaahadaf kale ayaad leedihiin bismillaah wallaahi shacabka Hiiraan joogaahe oo gobolka Hiiraan ku sugan wuxuu diidanayaa diidan anaga ina dadkaasi shacabka oo tuutaan u gashanay oo anaka aan badbaadinayno in la cumbariyo ama la dhibaateeyo aan diidanahay maxaa ciidankii la isugu jiraa masal ciidanaatiin ciidankii kala doonaa ciidanka kooxintii ciidanku wuxuu isugu jiraa ciidamada qalabka sida federaalka iyo Hirshabeelle intaba waa isugu jiraa aniga magacayga waa Nuur Dheere Colonel Hirshabeelle aanahay gobolka Hiiraan dhibaatada ka jirta ayaan u imid waan u dulqaadan weynay meel kasta oo aan jirno in gabadhayna maal walba uyso odakeenaan la caburi waa waxaan u dulqaadan weynay waa nimankan Hirshabeelle liira oo dadka inay xoog ku gumaystaan raba gumaysi waa la diiday saacan laga bilaabana gobolka Hiiraan annaga u dhalanay annagaana la wareegayna haduu Ilaahay yiraa hadda maanta waxaan haysanaa waxaanta gobolka Hirshabeelle wax la yiraahdo oo gobolka Hiiraan ay sii joogi karaan ma jirayso mana jiri doonto marka bulshada qalabka bulshada reer Hiiraan qayladooda iyo cabaadkooda iyo baahidoodan dhibtay saas darteedaan ugu horreyn Hirshabeelle mana sii jirayso cali aan imaan karin kuwa joogaan joogi karin Hirshabeelle wax la yiraahdo ma jiraan.